wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya ayaa sheegtay in la dhisayo 32 kun oo booliis ku dhaf ah, kuwaasoo amniga kala wareegi doona ciidamada qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta midowga afrika ee soomaaliya AMISOM. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya maxamed xasan cali. shirkan oo socod doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa magaalada muqdisho maanta ka furay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed, kaasoo u dhexeeya saraakiisha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed. waxaana ka qayb galay shirkaasi saraakiil ka socotay hay-adaha qaramada midoobe ee ka taageera dowladda dhinaca dhismaha ciidamada. ujeeddada shirkan wadatashiga ayaa waxaa looga hadlayaa qorshayaal ku aadan sidii loo dhisi lahaa ciidamo isku dhaf ah oo booliis ah, kuwaasoo iskugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si ay iskaga kaashadaan sugidda ammaanka dalka iyo in ay AMISOM ay kala wareegaan guud ahaan ammaanka dalka iyo qodobo kale oo muhiim u ah ciidamada booliiska. taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed jeneraal cabdixakiin daahir siciid saacid oo ka hadlay goobtaasi ayaa ku boogaadiyey saraakiisha ka qaybgalaysa shirkaasi inay la yimaadaan karti iyo arti wanaagsan oo ay ugu adeegayaan bulshada soomaaliyeed. mudane wasiir iyo ogolow in aan xusuusiyo saraakiisha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleedba shir howleedka loo soo xulay in looga baahan yahay in ay la yimaadaan dood wanaagsan, fikir wax dhisaya oo u adeegaya danta guud, iyo iskaashi ku qotoba in laga dhabeeyo himilada ummaddu naga sugayso, habraaca shaqo ee qodobka 4aad oo aan hubo aqoon dheer iyo waayo aragnimo qoto dheer inay u leeyihiin, isla markaasna ay xaalad dhaba ay ku shaqeeyaan maantadan la joogo. wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane maxamed abuukar islow ducaale oo la hadlay warbaahinta qaranka kulanka kadib ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha la filayo inay ka soo baxaan shirkaasi. maanta halkan waxaan isugu yeernay taliyayaasha ciidamada booliiska ee maamul goboleedyada iyo taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed. marka hadafku wuxuu ahaa, waxaa jira heshiis ay wada galeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, heshiiskaas oo ku salaysanaa in ciidan qaran loo dhiso ummadda soomaaliyeed iyo ciidan kala wareego AMISOM markay waddanka baxayaan, hadduu ilaah yiraahdo 2021, ciidan xilka kala wareegi lahaa. marka waxaa la socotaan in London la tago bishii May oo heshiis la soo saxiixday international community iyo dowladda federaalka. heshiiskaas waxaa ka mid ahaa in ciidamo ugu yaraan 18 kun oo militari la dhiso, sidoo kale 32 kun oo ciidan boliis in la dhiso. marka 32 kun oo boliis ah waxay u qaybsami doonaan daraawiish, boliis heer federaal, heer maamul goboleed, koosta gaarka ama ilaalinta xeebada. saasaa loo 32 kun loo qaybin doonaa. gabagabada shirkan ayaa la filayaa inay ka soo baxaan qodobo la xiriira dhismaha iyo tayeynta ciidamada booliiska soomaaliyeed, iyo inay sii xoogaysato wada shaqaynta ka dhexaysa ciidamada booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee la xiriirta sugidda amniga dalka. maxamed xasan cali, warbaahinta qaranka, magaalada muqdisho.